caruurta ayaa ku hoos dheela kubadda iyagoo uu hadh u yahay geedkan baxay gun iyo baar geedka bardaha wadamago ee ku yaala degmada wadaamago ee gobolka saraar waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dhirta ugu qadiimsan somalilan uguna magaca weyn wuxuuna ku astaysan yahay taariikho kala duwan oo ay ka mid tahay halgankii dheeraa ee u dhexeeyay maamulkii siyaad barre iyo somalilan waxaana kusoo baxay hal kuldhigyo fara badan <imitation> oo maanta safaxaadka taariikhda galay sida ay ka waramayaan odayaasha deegaanku birdo ka daaweyn dadka dhulka joogao dhan anigu inaa calantaagiidgaraad baan lahaa geedkaasu sidaasu meesha ku ahaa hoostiisana magaala marmar laga dhigan jira ooda intaan laabigu marin wuxuuska ahaa geed sidaas anigu markaa babahabaa kuhaysan jira halgankii laga soo maray wadanka qeyb weynbuu ka qaatay sidii uu kuu sheegaya xaajiganu waddada dheer ninkii wanaag ku marow wadaamo goba wadka ayaal waa geedkii taariikhdaah lagu bixiyo weyo nin dhexdiisa ku jiro baarkaa intuu koro ayaa labaadba soddon gaari o kalya halkaa maraya qarxin jiray akaa ama afar gaaibaa ku olojiraamdqofgeemarkaa geedkan waaaldad birdaawada amagoysiirooga waana geed taariikiga waktigu geedkaas soo baxay ama dhashayna nina sheegi maayo inta nool waktiyada abaartu jirto ayaa geedkan caleentiisu daadataa taasoo inta badan calaf u noqota xoolaha deegaankaas ku nool waxaana manaafaxsada dadka deegaankaas oo ka sameeya waxyaabo kala duwan geedkani sidaa ku aragtaanba waxa uu maxa biiyaa midho ayuu bixiya midhaha waxaanu ka samaysnacfiyo farabadan sida maxa kuulaaanu ka samana uulaa ayaanu ka samaynaa inkastoo aanu nahay maxatqulooyinka ka shaqeeya bahda waxbarashada ee dugsiyada ka shaqeeya waxaanu dadka u soo bandhignay kuula aanu ka samaynay iyo rodathn badan aanu ka helnay xilliyada abaaruhu ay jiraan geedkan wuxuu bixiyaa calimo badan ayuu daadiyaa taasoo keenta maxay tay inainay quudiso xoolaha nool xoolaha nool waxauu keenaa midho layiaahdo midholiymidhoberde kuwaaso ufiican caloosha caafimaad badanna laga helo geedkan oo ka taagan bartamaha degmadan waxa uu bilicu yahay deegaankan isagoona noqday wareeg ay baabuurta ku kala baydhaan kaasoo laamigu labada dhinac laga mariyey wakhtigii jhiniisku ay dhisayeen laamigaas oo la diiday in la burburiyo geedkaas soddon mitiir dheerar ahaan waxa uuna jiray boqolaal sanno wax ka badan geedkani waxa uu caan ku yahay deegaankan wadaamago sakariya jakaarta wararkaasteen